halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbaheer ee xarunta gobolka Gedo. Waxa uu ahaa garoon diyaaradeed oo si joogto ah u shaqeeyay isla markaana diyaaradaha shacabka qaada ay si maalinlaha u imaan jireen, balse muddo 8 bilood ah ma jirto wax diyaarad oo ka soo degtay. Naashaha garoonka diyaaradaha ee Garbaheer ayaa waxa markii hore sababay saqaqab siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho ka jirtay magaalada Garbaheer ee xarunta gobolka Gedo. Inkastoo la xalliyay khilaaf ka jiray magaalada Garbaheer, maamulka magaaladuna ay sheegeen in garoonku uu furan yahay, haddana ilaa hadda ma jirto wax ka hirgalay iyadoona la isweydiinayo sababta uu muddadaas dheer u xiran yahay garoonka diyaaradaha magaalada Garbaheer oo baahi weyn loo qabo. Intii uu diyaaradda ay ka xirneyd garoonkan Garbaheer, dad waayeela ah oo xanuun qabay baa waxa dhacday. Bulshada ku dhaqan magaalada Garbaheer ee xarunta gobolka Gedo ayaa sheegay in xirnaashaha garoonka diyaaradaha magaalada Garbaheer uu saameyn xoogan ku yeeshay, isla markaana ay jiraan dad u geeriyooday xaalado caafimaad kadib markii ay waayeen diyaaradda ay ku safraan. Saameyn badan buu u hayaa garoonkan magaalada Garbaheer ee magaalada madaxda gobolka ah, ee sabab la'aan iskaga xiray muddo 7 bilood iyo in ka badan ah. Dadku waxay ka raaci jireen dad jiran bay u badan yihiin oo xamar u dhoofi jiray oo garoonka ka dhoofi jiray 100%. Hadda waxay danta ku qasabtay inay safar galaan 90 kilometer kadibna diyaaraddii kale ay ka buuxsanto dad ay dulsaar ku noqdaan. Marka shacabka magaaladan ku nool oo shacabka ah 100% aad bay dhib ugu qabaan. Waxaa kaloo daraga alaabo yaryar oo ganacsi aan ku kaysan jirnay sida alaabaha yaryar oo kale. Danta waxay nagu qasabtay dowladu inay ka degto halka balaxa ay marto, haddana 90 kilometer ay safar soo gasho. Sheygii lacagtii ay ka soo bixisay lacag la mid ah inay dul fuusho, taasi oo iyadana caqabad kale oo soo korortay ah oo bulshada qaab wax looga gada aan la garanayn. Runtii saameyn badan bay ku yeelatay magaalada Garbaheer garoonkan xiran. 9 bilood oo bishaan 9-ka ah uu iska xiran yahay. Waxyaalihii ku hoos qarsanaayo oo la dhihi geliyay garoonku ku xiran yahay wixina waa la xalliyay. Ilaa haddana wuxuu xajirayay lama yaqaano. Garoonkan Garbaheer caqabadaha ka mid waxaa waaye qof waayeel ah, maanta baabuur halkaa looga qaadaya, xitaa baabuurta naftirkooda halkaan si dirqi ooga baxaan. Dowl balaxa way tegayaan, baabuurka la sii saaraya, haddana dowla buu tegayaa, dowla uu diyaaradda haddana waxaa la dhihi 2 maalin ukaa, 3 maalin ukaadi. Qarashka intaas la egna qofka inuu saheyn baa laga yaabaa, oo maantayto meeshu 150 ama meeshu 170 ku tegi lahaa uu 300 xamar ku tegay, haddana hadhow 300 xamar ooga soo noqdo. Intii uu diyaaradda ay ka xirneyd garoonkan Garbaheer, dad waayeela ah oo xanuun qabay baa waxaa dhacday in caafimaad darteed ay magaalada ugu dhintaan. Xiritaanka garoonka iyadoo sabab u tahay dadkaasoo waayey diyaarad ay ku safraan oo maaragtay xarun caafimaad oo caafimaadkooda maaragtay haqabtiri karta ay ku tagaan way waayeen. Dad waayeela iskor qaba ka mid ahaa, dad dhiig kar qaba ka mid ahaa, ee xanuunada maaragtay karooniga ah dad qaba ka mid ahaa, dad bukaan socda ka mid ahaa oo maaragtay batteriya iyo waxa isugu jiraan wadnaha oo maaragtay outpatient iska ahaa oo maaragtay meel xarumaha caafimaadka inay ka ag dhawaadaan lagu talagalay. Markii hadee waqtigii la gaaray aadi jireen diyaarad ay ku safraan waayey oo caafimaad darro marka aad leed ay ugu dhinteen magaalada way jirtaa. Waxaa jiray dad xamaalata oo alaabta soo saarta oo ka kala gediyay magaalada ganacsiga, iyagana waxa way way saameysay dad ka xamaasho diyaarada dajaa jiray oo maaragtay garoonkaas qotliyoom ka raasada. Sidoo kale magaaladan dukaamo iyo maaragtay ganacsi baa diyaaradaha kale soo saaran jiray sida mobeelada waxyaalaha jidka lagu safri karo iska adag in wadada lagu soo safriyo. Dawooyinka sidoo kaleeto waa la soo saari jiray diyaaradda, waxyaalaha maaragtay fragile oo dhan oo maaragtay inay jabaan ay u sahlan tahay haddii xamuul la soo saaro dhan, bulshadan aysan ka maarmayn oo maaragtay essentialka waa la soo saaran jiray. Marka wixii ayagoo dhan fursada way ka baxeen oo dhib bay magaalada kala kulantay. Magaalada 6 bilood iyo 7 bilood in ka badan dad baa waxay ku yihiin ergo-an ku ah oo waayey diyaaradda ay raacaan, taasoo sabab u tahay dhanka amniga, waayo dhulkan kuma safri karaan, hadday dhulka safraanna nafsadooda ay u baqayaan. Taasina waxay keentay dhib aad u fara badan ayay keentay. Marka saameyntaas aad ku ballaaran oo mid nafeed dhimasho sababtay oo mid dhaqaale sababtay oo mid amni sababtay, xirnaashihii garoonka laga kulmay. Marka cid walba oo waxaan anigu baaq u dirayaa cid walba ay qusayso diyaaradda in maarta garoonkaas la fasaxo, in garoonkaas dib loo fasaxo, bulshadii ku nooleyd dhaqaale ahaan, bulshadii ku nooleyd caafimaad ahaan, bulshadii ku nooleyd amni ahaan, in dib loogu fasaxo. Cid walba ay qusayso, hadday Jubbaland qusayso iyo hadday federaal qusayso iyo hadday ikawa qusaysaba hay-adaha maaragtay gacanta ku hayintaba iyo duulistii hawada intaba, waxaan baaq ugu dirayaa inay maaragtay bulshadaas dhibanay usii daayaan diyaaradii u fasaxaan baan baaq u dirayaa. Waxaa noogu daran hadda waa diyaaradaha, dabcan uusan baa jira. Anigaan hadlahaya aad baan u xanuunsaday, isbitaal xamar ahaan rabay, meelaan diyaarad ka raacaan waayey. Waxaanu rabnaa dalka iyo dadku waa isku mid,
واسكو حق واسكو ضد واسكو دين تارجت جرين تاعنا نقول على انه مالك صوت وان جرين ويني سيدات بيود يسقال بيقول بلود ما غا واحد تايب على ديارتين حريين وهذا اللي جمع بانو هذا اللي وقف بانو هذا اللي واسكا كهلي انا وياش هذان كمبيدا هاي وهلينا وعانوا رمنا ذلك ذلك حكمه إن أي نص فران دياره. بيش اللي حادث سنة كهور اللي بدك مستحيل لو عطن كيا قدم بيسي ديار الشعب أو سوا عقلية تقرون كديار ذا كربها ري تاسنو حي سامن كيرتاي كده هم بيش دكوا لقن مقال ذا كربها ري حرون تقبل كجدو محمد عبد البري والباهين تشبع له مقال ذا كربها ري حرون تقبل كجدو.